siyaasiyiinta mucaaradka ee kale ah madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo xasan cali kheyre iyo madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa war kasoo saaray war-saxaafade wadajir aha oo muddo kororsiga lagu goaamiyey shirka golaha wadatashiga qaranka e uga soo horjeedaan kaasoo ay uga soo horjeedaan waxaan shacabka soomaaliyeed iyo beesha caalamka u cadeyneynaa inaanu marnabo aqbali doonin nuuc kasta oo muddo kororsi ah ayaa lagu yiri qayb kamid ahaa qoraalka ah sadexdan waa afartan mas-uul iyagoona farin adag u diray madaxda dowragoboleedyada golaha wadatashiga qaranka ayaa ku heshiiyey in dalka doorasho qofi codah laga qabto iyadoo muddo kordhin kale loo sameeyo madaxda dowragoboleedyada si ay doorashooyinka ugu diyaar garoobaan loona qabto sanadka dambe ee abawaxaan si aadgu cambaareynna ayy ku yirahdeen qoraalkooda go-aankii muddo kordhinta ee sharcidarada ahaa qaar ka mid xubnaha golaha wadatashiga qaranka ay ku sameeyeen ama usameeyeen dowla goboleedyada qeybta ka ahaa shirka go-aanka waxu dalkau horseedayaa qalqal amnihi iyo xasiloondare siyaasadee waxayna halis ku tahay geedi socodka dhismaha nabada iyo dwlanimada soomaaliya waxaa hadaba shacabka soomaaliyeed beesha caalamu cadeynena inaan marnamaana aqbali doonin nuuc kasta oo muddo korsi a dowlaa somali waa ku dhisantahay dastuur federal oo sharciyad siinaya in baarlamaanka dowla goboleedyadu loo saaro sharciga doorashooyinka labada heer ee deegaan iyo dowlagoboleed maamulkuna uu dhiso guddi madax banaan oo qabta doorashooyin labada heer dowlad goboleedyada waxaan bogaadineynaa madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland oo iska diiday muddo korosiga uu jiheeyey in maamulkiisuna qabto doorasho jubbaland ka dhacda waxaan ku baaqaynaa in doorashooyinka ay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed inay ka waantoobaan muddo kordhin isku danaysi ah ama danaysi ah qabtaanna doorashooyinka dowlad goboleedyada oo xor ah waxaan ka digeynaa ayaa lagu yiri qoraalkooda baarlamaanka federaalka ee soomaaliya inay meel mariyaan sharci ka hor imaanaya dastuur kalana dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalka iyo muddo kordhinta sharci daraha u adeegsanaya damac siyaasadeed ee shaqhsi waa in baarlamaanku uu qaato waayo aragnimada laga dhaxlay meelmarinta damaca guracan ee madaxtooyada iyo halka ay ku dambeysay waxa ayaan daraah in madaxweynaha loo doortay ilaalinta dastuurka midnimada iyo wadajirka ummada soomaaliyeed oo ku taamaayo dastuur inuu jebiyo kuna howlan yahay kala qaybinta dalka iyo kala irdheynta bulshada soomaaliyeed gabagabadii war-saxaafadoodkooda ayaa lagu yihi waxaan caddeynaynaa inaysan jirin qolo keligeed go-aan ka gaari karta masiirka dalka kanana tashan karta inta kale ama ka tashan karta inta kale waxaan mar kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud kaga digaynaa halista muddo kororsiga ay leedahay iyo jidka oojo loo joojin maayo ah mid lagu jabo waxaana baaqeynaa in dhalanteed dhinac in dhalanteedka uu dhinac iska dhigo garashada usoo laabto muujinayana xilkasnimo iyo qaangaarnimo siyaasadeed dhankiisa madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo ka hadlay isna dhankiisa qoraal soo saaray ayaa waxa uu sheegay in go-aanada uu madaxweynuhu soomaaliya xasan sheekh maxamuud la gaaray xubnaha shirka kula jiray ee dowlad goboleedyada dalka uu meel iska dhigay waajibkiisii qaranka ilaalinta dastuurka iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed waxaana sheegay in wax laga xumaado ama ay tahay in si ku talagala loo go-aansaday in talada iyo go-aannimada masiiriga ah ee bannaanka la dhigo qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo hormoudka siyaasadeed ee dalka oo muhiim u ahaa midnimada iyo hanaanka siyaasadeed ee loo dhan yahay haddaba go-aanada ay soo saareen qaar ka mid a xubnaha madasha wadatashiga qaranka waa kuwo aan xambaarsaneen aragti heer qarana oo u adeegaya midnimada iyo nidaamka heshiiska lagu yahay sidoo kalena ay hareer marsan yihiin sharciga iyo dastuurka dalka madaxweynaha dowladda federaalka malaha awood dastuuri ah oo kuhor istaagi karo doorashada madax banaanida waa madaxtinimada dowlad goboleedyada ee mudaxeleedkeedu dhammaaday sidaa waxaa qoraalkiisa ku yiri madaxweynihi hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxauu intaasi ku daray waxaan si buuxda u taageeraynaa dowlad goboleedyada mudaxelaedkoodu ka dhammaaday inay qabtaan doorasho baarlamaanka iyo madax banaan ama madax bannaan si ay u helaan sharciyad iyo mudaxelaad dastuuri ah annagoona adkeyneyna mowqifka dowlad goboleedyada jubbaland ee ku aadan qabashada doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi hanaanka doorasho heer qaran nuuc kasta ooay noqonayso waa saldhig waxaa saldhig u ah heshiiska siyaasadeed ee loo dhan yahay horseedi karana doorasho xor iyo xalaalah taasoo ay ku dhan tahay ama ku dhanyihiin dhinacyada siyaasadeed ee dalka gabagabadii waxa uu farmaajo kuyihi qoraalkiisa madaxda dowlagoboleedyada dhinacyada siyaasada iyo madaxdii hore ee qaranka waxaa waajib ka saaran yahay inay hor istaagaan ama ka hortagaan in dalka dib logu celiyo qalalaaso siyaasadeed io khilaaf wiiqi kara dibu dhiska qaranka iyo baadigoobka midnimada iyo wadajirka shacabka soomaaliyeed qoraalkan ay soo saareen mas-uuliyiintan kala duwan oo xilalka ugu sarreeya dalka hore qaarkood usoo qabteen ayaa waxaa uu muujinayaa sidaay uga soo horjeedaan shirkii maanta lasoo gabagabeeyay qodobadii ka soo baxay oo kamid ahaayeen in madaxda duuradgoboleedyadaah muddo kordhin la siiyo hal sanaa isla markaana sanadka laba kuabaatani shan la qabto doorasho qof iyo coda oo ka dhacda duurudgoboleedyada isla markaana la baadigoobo midda qaranka madka xilka uu dhammaado dowlada haatan xilka joogta oouu muddoxileedkeedu dhammaado doorasho qof iyo codah taasoo bulshada soomaaliyeed ay udhan yihiin dhankeeda xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta maamulka jubbaland waa puntland ayaa dhankooda war kasoo saaray arintan waxayna si adag uga soo horjeesteen iyagoona ku tilmaamay inay isgarab taagan yihiin si buuxdana oo wadajirana uga soo horjeedaan go-aanada kasoo baxay shirkii golaha wada tashiga qaranka aan loo dhameyn ee ka dhacay magaalada muqdishodhaaa